reer booroma waad ogtiin dad ganacsata oo wax soo iibsanaya oo hargeysa u socda ayaa 2007-dii 2009-kii jidka lagu gowracay lagu leeyay cid la maanta xisaabisay iyo cid loo xiray iyo cid loo dilimidna ma jirto maalintaas cidigiin iyo sharaftiina la banaystay marka xildhibaan la xiro agtiin waxba kama aha aniga agtiin waxba kama aha maanta weynan jamhuurka codkeena isugu geyna inaan muuse ummadda ka hor dhaqaajino waa in aanu cod la sheego inaga helin muuse oo ummad soomaaliyeed oo dhan bayd la yaabi doonta haddii sanduuqa muuse uu dhigtay buurama seyla luhaya dilo uu dhigtay haddii cod buuran lagu rido wallahi ummadda soomaaliyeed oo dhadhexdeeda dad ka takooran oo doqma ah oo liita oo hablooga la guursan baa noqonaysa dhammaan tirir Soomaaliland waxaynu dhibanowdan u wadanahay maamul xumada macagagnimada musuqmaasuqa nidaamka muuse biixi sidaas darteed waxay nagu wada waajiba inaynu maanta farteyna ku ridno oo aan gobol iyo degmo ka mid a dalka aanay cod ka helin oo aad iska dhaaftaan qabyaaladu iyo kala qaybinta wayna ku wada inaad iska dhaaftaan marka ugu horeysa waxaan salaamayaa warbaahinta madaxa bannaan ee jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan inta ku sugan caasimadda Hargeysa waxaynu nahay saaxiibo isku dhow mar walba halkii laydinku soo xidhi jiray aan yara waa laygu soo xidhay marka waa soo wada dhadhamin aan malaynaya marka waa mahadsantihiin kadib 30 maalmood oo aan ku xidhnaa xabsiga Madheera iyo 7 maalmood oo soo dimaray maanta ilaaha nabadqabi nagu soo gaarsiiyey inaan halkan isku wareysano inoo sahlay baan u mahadnaqayaa waxaan ku bilaabayaa gabay uu lahaa ugaas cilmi warfaa oo la yidhaa nin ilaaray nin ugu lagaadsadiyo nin ilamaaneeyey iyo nimaan lurkayga jeclayn libina ii diidan iyo nimuu lihiin dhigay halkii rag isku laacayay intaasuu isagu laqan yahay loolkii xigaye nin walow lufkaad igu lahayd waa hadhow lulo ugaas cilmi warfaa ayaan intaa kasoo xigtay qodobka koowaad waxaan u mahadnaqayaa qoyskayga waalidkay walaashay oo aqalkeeda loo daatay xaasaskayga iyo ubadkayga oo culays badan uu ku dhacay dartay adkaysi badanna muujiyey aad iyo aad badan mahadsanti baan leh waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shacabkan matalo ay soo doortay codkii soo siiyey ee gobolka awdal waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ummadda soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba intooda dulmiga iyo tacadiga diidan meel kastoo joogaanba waxaan iyagana u mahadnaqayaa golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo intii karaankooga difaacay dastuurka qaranka balse aan wax tallaabo ah ka qaadin dastuur jibinta 3 sano golaha fadhiina ee ku kacaysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo hogaamiyo iyagana waa u mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa maxkamadda sare oo intii karaankayga aad aragtay dadaalaysa inay markasta oo aad aragtay dastuurka ay jibiso xukuumaddu oo la isku yaac gaaray oo dadka kala badbaadisa waa u mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa hogaamiyeyaasha mucaaradka isbaysiga gaar ahaan wadani iyo ururka ka intaasoo dhan aad iyo aad ugu mahadsan intaa markaan ka yimaado ujeedada xarigaygu waxaa laga lahaa ujeedooyin waaweyn bay xukuumadda ku lahayd waxaa la doonayay in awda laga rido colaad la mid a tiilaas canood baa la doonayay waxaa la doonayay in lagu helo cimri dheer
يين لقى دكتور جد دورشة لقط يدو وحلا دون يين لقليه دجان كي حالا دم ندرو وماشى كسرتا توت السياسة ده يعني قبلنا وايو ما جرين دم بيان قلين ما جرين دم بيان قرن كقلين ما جرين دم بيان قف كقلين وان حركوا متيسن كريم وحل الدنيا وكم محمد ابي محمد ابي رب الدنيا بلش ودينيا وحلو شيقيا ما يهينن اركتي دو قبو حرق يعق تجلين او تناسولي كرا ونو علنيا ان بدلنا ونو قيح ما يهي نين دغال لو هليليو iya dib wada kan laga rido lagu xalaalaysan karo aniga liiga ma heli kara taana maxamed abi waxaan aaminsanahay aragtidii mahad magaad dibaan aanu aaminsanahay in badanna warbaahintu way iga duubtay way iga moodiga maqashay anuu waxaan doonayo ee dalkan inaan ka hagaajino aan doonayo aragtidan aaminsanahay diyaar baan u ahay xarig iska daay inaan u dhintaan jacla laakiin inaan qof dilo ma doonayo aragtidan aaminsanahay waayo haddii qof doonayo inuu qof dilo دوا و و و دلادي لكن نوليما نوليما سيدا درتي دانو دادكو ان نولول هلان بان دونيا تاسانو تاغنahay ان اني لي ديلي وانا غولاه وحنا لهي وهي خدينا ير باي خدينا مرونا وا شيغان حدا بريدي ديلي ساني حدا افكا سو دوبني سامبا ديار بانا حديث اي سي سوتو كتمشده شرعيغا يتعدغو وا واجب ان عيد كاستا او لغو حد غدبيا اي استفاعدو دينت الاسلام كان ساوكو قف بو استفاعيا ولا لا يلا دن يرتا يانو قلب جلسن هي اي انت كبيرسن وما قلب جلسني وما نحو عاطفتيدو انت انت ليدتا اي لا جرتا siyaasadaydase aqliga ayaa xukuma garaadka ayaa xukuma calooshu ma hoggaaminsan siyaasadeeda waxaan u taaganahay cadaalad iyo sinaan waxaan doonayaa dal iyo dad isleh oo u jeedo kumidaysan baan doonayaa oo aan loo qaybin qabiil qabiil iyo xaafad xaafad waxaan doonayaa dal aan madaxdiisu ka ceeshin masaakiintiisuna aanay ku dhex gaajoonin baan doonayaa dadkooda ladan oo sharci una sharcigu qaban ka miskiinkaana xabsi xabsiyada laga buuxiyo dal sharciyadiisa iyo qawaaniintiisa aan kaliya lagu fulin dadka masaakiinta doonaya dal isla xisaabta ku xalaal xalaal iyo sharci ka yahay baan doonaya intaasba waxa iga maraga sidaan dalkii dadka ugu shaqeeyay ee aan danaha shacabka ugu doodayay intii aan xilka hayay gabiga af kuriyo kusoo gabeen yaa inta waxa leeyahay yey noqon baahidu baqayo ana riday baga iyo ku faafan baacsa iyo tafirgo ha ahaato baahidu kasbasaasay subagii biixi jabay kabkabidii hambukooday baantii bulsho liicda kicinteed intaana af quriya la naxariistay ayaan ka soo amaanaysanay sidaana damiirkayga ayaa ii sheegaya xaalka dalku haddii aan tusaale yar idinka siinayana waxaa ka mid ah xabsiga aan ku jiray ee mandheera waxaa ku xidhnaa 700 oo qof kuma jirin masuul hantida ummada boobay oo la xiri kuma jir kuma jirin masuul qof shacab si qalada ugu xad gudbay kuma jirin xaakin intu xukunka xumeeyay ee ummada si cadaalad ah u xukun way la xiray kuma jirin kuwii ciidanka qaranka jabiyay kuma jirno xabsiga madheer qof kama xidhnayn kuwii dalkan xuduudiisa soo koobayna hal qof kama xidhnayn waxaa ku xidhnaa dad masaakiina oo qaar ku dulmiyo cadcad oo darkiisa lagu soo xukumay baa ku xidhnaa intaasana tusaaleydu ku filan qodobka saddexaad waxaan u gudbayaa reer odol baran gudbiyaan la hadlayaa muuse xariga maxamed abiib maanu yuyo jeeday mise reer odol buu jeeday labadeeda kuu jeeday qodobada soo socda caddaynaya muuse booro ma jooga inuu xariggayga amro ujeeddo nooca ayuu ka lahaa maaliga ayuu ii jeeday mise reer awdal ayuu jeeday
موسى وحو جيده ريره ودل بو جيده واي حرقي يقول امر كري يسوى هرقي ستشوغا وحو امر كري يسوى ما دركتي ان حرونت بدحتو يده جوغو امر كري موسى iyadoo laga sugeeyay raali gelinaya boolajaas ka bixiyo godobtii iyo dambigu ka galay guud ahaan reer wadalo dhan ee uu ku sameeyay ugaaskoodi xabada noolo la dhacay markuu boor ma tagay halkii boolajaas laga sugeeyay wuxuu yiri wardada boolajaas u qalmama tiidine kan kale dib meel aan ka hadlaaban xiraya amar buu soo bixiyaan u xiray sida dirtid aniga mu jeedinay idinku idin jeedin wuxuu ahaa xarigaas waxba ma tiidina isagoo codoon iyo aniga xiran maanta wuxuu ahaa waxba ma tiidina waxba idii kama baahni cod haddaan idii ka baahdo bay ahayd waan idii ka iibsan ama xoog baan idinka qaadanaya markaa kuwiinna wax garan iyo xirxiro ujeedada taasina waxay caddaynaysaa inuu reer wadal u jeedin ba caddaynaysaa una aniga jeedin haddaan wax intaa ka badan idii ka baahdana wuxuu yidhi sidaan idin maali jiray baad idin maalaya waa garanayaa kolba doqon baan buurima ka soo qaadanaya ujeedooyinka aan leeyahay ka dhex fuliyaan soo qaadanayaan wixii noole aragtideeda diidana dhegtaan ka dhufanayaa bay taasina waxay caddaynaysaa inuu muuse aniga ii jeedin oo reerowda lu jeeday haddaa garanaysaan iyo haddeedaan garanaynba wuxuu idiin samaystay ujeedaa wuxuu samaystay kala qaybi oo ku dhex abuur kuwa gef kasta oo aad gelayso kuu fuliya kuwaasina way badan yihiin iyagoo waaweyn iyagoo yararba muuse u shaqaynaya ugu dambayntii reer wadal waxaan leh waad ku mahadsantihi sidaad ii dhegaysateen maalintii hore ee aan isugu nimi boorima waxaad mar labaad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen anoo jeelka ku jira oo xidhan oo aydaan u samaynin wixii uu muuse doonayay oo ahaa in mudaharaad iyo dagaal uu ka dhaco gobolka uu ka helo cimri dher iyo maad aragtay iyo waqti uu doorashada ku diido uu ka helo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya dad badani waxaa laga yaabaa inay dhaliilsan yihiin markii maxamed abiib maad aragtay la xiday maxay reer booraba u hadlaway mudaharaad weyn anaa diiday anaa kuuli fadhiya maanta wuxuu maalin walba muuse doonayo halka kalean ka taaganna muuse hadduu mudaharaad doonayo nabadaydu doonaynaa maalinta una mudaharaad doonayo in waa lagu mudaharaadaya muuse aad iyo aad baa taan ugu mahadsantihiin walaalayaal reer booramow reer awdalow taariikhda dulmiga iyo quurjabinta iyo dadkeennu anigaiguma bilaabmin waxaa tusaalaydu ku filan in madaxweyne muuse biixu uu maalin cad uu halkaa ugaaskiinii xabad noolnool kula dhacay qofna kama hadal dadka kale jamhuuriyadda soomaaliland kasoo jeedee madaxda dhaqanka ah ee beelahaanu dalkan wada leenahayna kamay hadal mararka qaar waxaan kala garan waayaa muuse iyo kuwa dibadda jooga waan kala garan waayaa waxay ahayd inaa apologize dhaqan laga bixiyo waayo maalin walba madaxda dhaqanka ee burco kuwa berbera iyo kuwa hargeysi markay dhibaato ka dhacda saddexdaa magaalo dhexdooda way gurmadaan way yaacaan milyan milyan baa la bixiyaa oo lagu kala furtaa dadkaa dhexdooda markay dhibaato dhacdo laakiin marka dadka kale la dhibaataynayo intaad cimaamada huwataan ayaad hudheelada city balaasa maasoor iyo ambasador iyo maxaa la yidhahdaa maasoorka berberaad ku dhuumataan taasina inama dhaqayso inama dhaqayso marka dad sool ayaa shalay toole markii la dulmiyayay waa daawanayseen ee dagaalku bilaabmay guddiga habar jeclaa daawanaya dhaqanka habar jeclaa daawanaya ka garxajis baa daawanaya ka habar wal baa daawanaya markii laagi gacalibaax dhibaatadu ka bilaabantay waa guurayseen waa yaacdeen oo maad aragtay dhibtaa inaad madaxa qabataan baad ku daydeen intiina ganacsatada waaweyn ee dahabshiiliyeyna maxamediidii ugu horeeyaana milyan dollar lacagoo magabay bixiyeen adeer dadka kale mar kala dhibaateen iyo haddaa ka qaban weydaan kuwa dulliga ee siyaasadda usoo doorateen ee hargeysa fadhiya haddaa ka qaban weydaan dee ma noqonayso si loo wada noolaado la garan maayo si loo wada noolaado la garan maayo reer booramo waad ogtihiin dad ganacsataa oo wax soo iibsanaya oo hargeysa u socda ayaa ayaad 2007 2009 jidkaa lagu gowraco lagu laayay cid ilaa maanta xisaabisay iyo cid loo xiday iyo cid loo dila midna ma jirto maalintaasaa cirdigiin iyo sharaftiina la banaystay markaa xildhibaan la xidho agtiinna waxba kama aha anigana agtiida waxba kama aha saraakiil ciidan baa layska laayay iyagoo shaqo qaran ku jira oo gobollada beri lagu dilay cid wax iska weydiisa ma jirto sidaa darteed
واسك عادي محمد ايو اللي حرو انو غاسك الرصاصين وحسك عاديه واي مرض اللي نغمان لابتا مانتا وحا وحا كاننا وسياسيين ويه يبسد ويان ديجينا وسياسيين يبسد دقكينا وسياسيين يبسد شرفتينا او دقما يا سلادين دقما او مالنت قف خن لو غلو مالنت صار شهر لا سياسه ولا لا حدو خل دبر خري خل باكين اسك داف ماد كال سادو بخشيش كا قادو اسك قاطا حدي قف لا ديلو كاسا مالنت قاطا محل لا بخشيش كيسا حدي قف لا اوس اسو كاسا قاطا محل لا ما بخشيش كيسا قاطا كو اسادو تقنان مدح وحان فيليا لاجين ان اد هدي كدب isbeddel uu ka soo muuqdo waxa la diido dhagaa laga furayst in dalkan la wada yeesho maxamed abib oo ka hadlay marar badan madaxweynaha jamhuuriyadda ka maxkamada jooga ka xeerlaalinta jooga ka ma aragtay booliska jooga ka sirdoonka jooga wax alla waxa habeenkii ka shaqeynaya wax dambiile wada ka jooga aan eegayna aniga igu fogaani waa kuraasidan wada yeelan lahayn qayb kamida dadka anigu aan ma taleefoodi lahayn taana in waa la dhageysan way waxaa soo dhawaatay xilligi la dhageysan lahayo qasab lagu dhageysan lahaa soo dhawaatay walaalayaal reewdo la waxaan idinlaa waa inaan halkaas ku eekaato ma si socon karto sidana kuma si jiri karno hadii aad isla qaadataan sidan baan ku sii jireyna dulinimadaas aan ku noolaanayna maxamed abib idi kamid buuhanaya because qofku umadiisa kama carro kama tago markii reer bani israayil ay hore u socon kari waayeen ee laga xurin kari waay qabdiinta nabi muuse iyo haaruun calayhi salaam kamay tagine yatiihuna fil ardi ilaahay dar 4 sanadood ba tii ku jiraysan way kula jireen iyagoo reer bani israayil 4 sanadood oo tiiha ku jirana oo maxaa la yiraahdaa ay way ku dhinteen 4 sanadood oo tiiha dhexdooday ku dhinteen muuse nabi muuse iyo maadartay iyo nabi haaruun calayhi salaam anuguna idi kaalada kamid aan iyo tiihaasan ku jiraya waayo waxaan sawle xaq ayaanu leenahay inaan dalkeena xurriyad iyo karaamo ugu noolaano hadii ay dhab idinka tahayna taasna cidna kama baryeyn waan qaadanayna waxaan leenahay wax idinaga haysataan ma jirtay inaga isku maqan inaga waxa aan inaga maqan inaga iska haysano wallahi inaga iska haysano duqmiheena inaga hayeen inaan xaq waxaan mudanay helno in dadkeena la ilaaliyo in dadkeena la sharfo in dadkeena madaragta la karaameeyo cid kale mas'uul kama hayna inaga ka mas'uula diyaar ma u tiinaan isbedelno walaalayaal ugu dambeyntii reer Buurmo reer Awdalo maanta waan baraarugno jiilka cusub uu baraarugay waxaana jira dareen midaysan oo aan aqbalin dulmiyadii hore u dhacay iyo wax la mid ah si looga taqaluso dhacdooyinka hore dadkan matalo waxaan faraya midnimo iyo wadajir baan markii hore sidii faraya sidoo kale waxaan idii faraya in la dagaalamo ma aha jidka kaliya ee wax lagu saxo waxa jira habab nabdoon oo ka xikmad iyo waxtar badan dhimasho iyo dhiig daata dhiiguna waa habka ugu dambeeya ee dulmi lagu diido sidaa darteed maanta xikmadda aan idin faraya waa inaan muuse codkeena kaga aarsano isaga iyo kuwa lamidka ah waa in codkiinu 180,000 ee cod yeela muuse maanta laga codeeyo taasi isaga uun maaha uun digniin maaha isaguna ciqaab maaha waxay digniin u tahay oo ay fariin u tahay kuwa ka dambeeya inaana idinla imanin edab darooyinka uu muuse ku sameeyay sharaftiina iyo karaamadiina kuwaasina digniin buu codka buuran ee aad maanta bixisaan kuwaana digniin buu yahay maanta waynaan jamhuurka codkeena isugu geynaa inaan muuse ummada ka hor dhaqaajino waa in aanu cod la sheego inaga helin muuse oo ummad Soomaaliyeed oo dhan bay la yaabi doonta hadii sanduuqa Muuse uu dhigtay boorama seyla luhaya dila uu dhigtay hadii cod buuran lagu rido wallahi ummada Soomaaliyeed oo dhadhexdeeda dad ka tokooran oo doqma oo liita oo hablooga lagu guursan baan noqonaysaa waa ogtiin marka Hargeysa joogta wax la idu kala kaftama rag ma laha samarroog yiin dumar bay leeyihiin bal yiraahda wallahi dumarna ma laha idin la soo socota waa rag ma laha dowey joogan wax qoraal leh laakiin qoraal daarad isticmaali karin saaxiibood wax iskaga dhici karin dadku saasi kooranaya saaxiib sida dartid bal inta dagaal ka hadlin bal muuse ka coday horta taasna waa leh wayna jabino oo taariikhda 10 mahadda loogu dhigo muuse weeyii waa hadii aad doonaysaa inaad noolaataan karaamo ku noolaataan
قطب كفرد واحد يري قطب بركان دبي جوجان وريس كبيو اد لو فاقدي باجر او كصابتن جبد يا سنه تد بدن باك في العلي وان كو علنياي السنه ما تاريخا ودلنا تدكي تاريخ ضاح بكم عليه دين عيق وناكسن يا دين عيق حنتونا لبضا منا حبطت كيكم عليه سومالنا كما دسنا أركتي يا سنم وحي كود سنتهاي أركتي شعب وي قيب كوضاهاين بلا سومالي لاندجن أو اسكوداني أي نكو شيين دولو دمات لا جمهورية سومالي لان هذا الكيغا هوريان مالتها سنم كيغا هذا نوع جوابوها نيمان مدح الدلك كم بدا أو يدا هذا قف كد السنم دي داني سومالي لان كمان بدا إيو قف أنا السنم هيني سومالي لان لقوا أمين مايو تام يا نقبل يا ريو ده سنة بكمل من هيني يا نقبل يا نقبل مايو ولا الكل نقبل مايو نيك قبل كي جلسوا كذا نقبل مايو وايو ده واحد توا تكر لقي سومال لام بعوض لنا السنة ما ودل هنا كان صار كويس سنة سا قرقة قط كحصي سا تعال كي جانو كوكو بهاي سنة وانا جي جانو كوكو بهاي سنة ضد وحيد دباتك سو قاعدين مد في السنين او ضد بدر بدباتك سو قاعدين وحصل لي يابلي dowladnimada ماذا iyo heshiiska bulshada darteed waxaan u dulqaadanay laba wiil oo ka hore ay dawladdi Soomaaliya dishay aabihii ama hooyadii ama walaalshi ka dambana ay asanam dishay mid wax la yiraahdo abaha wad xusu kartaa midna ma xusu kartid balse ma soo dal qaadi kartid waan u dulqaadanay toqorniima loo qaato wax la marayaan la yiraahdo qof aan isna ahayn badalka loo dooran maayo qof aan isna ahayn Soomaaliland ma la maray halkaas aan la maraya taana ma aqbalayno ku cilmiya hadii dab la soo hundhisayo ma aqbalayno سومال لان بان هانينا هدا سومال لان لديدو تي وا وا حويان وا حويان تي وا حي اداس كا هيسان اي وحي كلاد وحي انتاس كا بدنا او ما دركتي اسحان ببوري ودر كيسان ما يركار كيسو لي قف كيان اسان ام هيني سومال لان ماها هذا الكيو كاسو جوابوها كون نوع او فكريا ايو هذا الكيو جوابوها مركاس سوو لو بومبونيو لوغا ديغو نين دنبي كا غالي دينتا ما جيرتو dadweena reer Soomaaliland baan la hadlayaa walaalayaal waad mahadsantihiin waan idiin ogahay dareenka togan intiina ka dhiidhida gaboodfallada iyo xumaanaha ay xukuumadaha fashilmaafalaan waxaan nahay ummad midoobi karta sida kaliya aynu ku midoobi karnaana waa cadaalad iyo sinaan cadaalad raayay soo lugooday cadaalad baanay noo wadadana taas la'aanteedna midkeen ciish maayo walaalayaal cadawgeenna ugu weyni waa ninka isla taas diidan ee dagaal oogaha ee dhexdeena isku dirka ka wada weeye kaasina waa Muuse iyo xukuumadiisa weeye oo dafiray heshiiskii khaatimo dhagahana ka furaystay oo diidan wax wada lahaanshaha iyo haldoorka uu u taagnaa Cali Khalif Kaleen maanta anagu aan u taagnaa dhagaha ka furaysta kaas aad ogeyna ma ninkaas baa golo la soo joogsan kara difaac dal iyo wax lamida muxuu difaacdaa sawqan sidii aboorkii dalka gudaha ka dhameeyey adduunkiina ka takooray Soomaaliland dhammaantii reer Soomaaliland waxaynu dhibanowdan u wada nahay maamul xumada macagagnimada musuqmaasuqa nidaamka Muuse Biixi sidaas darteed waxay nagu wada waajiba inaynu maanta farteyna ku ridno oo aan gobol iyo degmo ka mid ah dalka aanay cod ka helin oo aad iska dhaaftaan qabyaaladu iyo kala qaybinta way ku wada inaad iska dhaaftaan wax garadka reer Soomaaliland ayaa la hadlayaa walaalayaal waxa la yiri doqonto dulqaadka duqnimo ayay moodaa dulqaadka dadkaygu duqnimo maaha dagaal way yaqaanaan horena colaad reereed Soomaali oo dhan uu soo daashadeen cid wax ka dheeftay iyo meel lagu kala adkaaday toona ma jirto oo Soomaali kala adkaatay nabadda dhowristeeda dadkaygu wax badan ayay ugu dulqaateen oo dhibaato oo idinku raad qisantiin Soomaali oo dhan ma qaadi kartaa xilka nabadda dhowristeedu hadda kadib reer awdalo kaliya ma saarna maanta intii ka dambaysay xilka nabadda dhowristeedu reer awdalo kaliya ma saarna wax garadkayagana ma saarnaan karo nabadda waxaa lagu ilaalin karaa
سنان يعدالت تاسي سومالي لان ششيها كغات كانيسا عدوينك عدوينك كغات كانيسا هي سومالي لان وحلا توغامات سيدي دالكن لو وديالا لها يدو لو سميهي وحجور تالا وحقرتك اندير قرتك علم وديك أقويهك مدحت دقك بيلها الدقن قبل السنة بحال هذا برع بربرة يهرجيسة أيو طالع إن دخل وضيع شو أو أي تاي فرين أنسي هذا أقرشينيو أو أنا هاي تو إن دخل قصني هدي كلام مال دو وعارك دانتان يدو سيدي صول واجين واجو حاجة تبكي بري بارك دان واجين حاجة تبكي بري أيارك دانتان إذن لما وضعنا ولا كرتون وانا قلنا labar reero Soomaaliyeed oo amarka booliska iyo amarka maxkamaddu meel ka soo wada baxo maanta waxa jira isaaq iyo gudub soo jira waxa la wax kale Soomaali laba reero amar isku mid meel laga xukumeey ma jirto waanu ku faraxsan oo sharaf bay nootay waa karaamo aynu dheernahay dadka laakiin karaamada ina ilaalin la doonaya inaad diniina ka ilaalisaan baa la doonaya inaan anagu dadkeygu intay tanaasuli kareen way tanaasuleen intay ka dhigmadoob rag baa dalka nabadiisa loo liqay oo suxun loo dilay oo la qalqalay oo ganacsi doonaya sidee waay markaa dadka dib sidoo si soconaya musuqmaasu sidoo si soconaya xaaladaas si u sii jiri kareysa tuqni ma maxaa tuqad ku ugu dambeyn sidaad u gurmataan maalintii dhexdii noo ximaadaan ama anagu idin ku soo gurmano waan marka dadka kale la xumeeyayna ka qabta kuwa daalimiinta ee ma aragtay een dalka hukoomiyey ka qabta وأن مقلنا تقدقاق جناح ستاد أن مقلنا تقدقاق ما ذا حد دقق كان مقلنا هديك لي أنا واحد نوق هذا لنا إنا يتهي وأن كم عاش شيء قبل أدنى جورع إيمري دي كان موت صدق أنت هسا نورك لنا وحن ذي الحسوسين يا مالتي رجع جيت كله قلي هل كله قل قلي ما ذا حد دقق كيف بلا يساق ولا يبور مين ماتي وحيد هذا ولا ليال ما أنت ندكتا رجع دم بجاس مين أنا جيت كسرحنا إلى أبان يدك داري كما كسون نقضي كما دب كو حدا دعداس او مدخ دقه كميدا عيدا كي قران كلها با يو شعب كان بو موسى اسكو جبي بورتي كان لي بخبا اسكو ديلي دعده كا وينيدو كا دعدي غدو ما جيرتو تون معلومات با لغو دمي مليون سوف دورنا ولا لغو بخي موسنا جيت كي كو سوده ظلميغا واد كلي حسين وحنا امسنحي ددك كلني اد كلي اد كلي خي كرتان لكن وا نغو داونيسان وخبا كيلي ميسان ش داود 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 ش داود شديسا وخبا كيلي ميسان ugu dambeyntii waxa kaga baxayo baaq dheer u diraya reedool aan waan iman doonaa soo dhaweey laakiin ma jirto iskay baro imanaya boor iman imanaya waladiin imanaya dadka bilaadankii kuwa dulinimada kula dhaxnoole ee iyaga u kala fataalay ee iyaga maad aragtay duqnimada iyo maad aragtay iyo shacabtoolnimada kula dhex jira ee kolboor iyo hebel hebel buu la socdaa hebel hebel buu la socdaa waa sax dalka ka mid baan u nahay xisbiyadiisaanu ka mid nahay ma aragtay en waan aragtay ninka ma aragtay ku dilay ku dhoolanay waan aragtay maxamed ayuu waxa weesatay nin cidliiska jooga inaan cidliiska jooga waxa ka aragtay dagaalkii muuse lagu qaada ka aragtay maxkamada sare laga qaaday ki baarlamaanka laga qaaday ki ma aragtay madaxda xisaabta iyo isbitaal doonka ay qaadeen baarkiisa ragga aan wada socono ima jiro dagaalmay aan wax jacayl oo gaar ah u qabaa ma jirto waar arki doontaan 4 maalmood ka bacdi markaad ka codaysan hadaad 400 kun cod ku ridaan si wanaagsan bay diila dhaqmi doonaan hadaad si sidiini madaxweyne ku xigeen aan waxba goyn waad ogtiin Cabdiraxmaan Sayid Ciigurigaas ku xiray Muusa ku xiray ku xigeenka daban halkaan buu ku xiraya iyo u taraya ciiran halkaas uu ku xiraya waar ku xigeen waxba kala hadlimayno kuwa xukumaya iyo odayaashoodan la hadlayna waad arki doontaan 3 maalmood ka bacdi hadii uu jidkaas oo kala maro ciiro oo Cabdiraxmaan maro oo uu jidka Muuse maray maro oo uu dadkayga karaamadooda ilaalin waayo oo uu kuraasada si fiican ugu qaybin waayo maxamed abi idaacadaad ma tiiga dhigaysanaysan badriye buurumo uga dhigaysanaysan laakiin ha oranina laba nin oo isku mid ah bilaadka laba qof oo isku mid ma jiro Soomaalidu waxa tiraa uur hooyo ayaa wax laga bartay uur hooyo ayaa wax laga bartay deeso 4 maamood ka bacdi aan isku sino laakiin maanta haddaydan aradii ugu askiino aanaydu ku jirin anuu maxamed abiib hadaan isleedihiin uu kulul iyo kulayl baa loo xiray siyaasad baa loo xiray hadaan isleedihiin waa ugu askiino ma siyaasad buu ku jiraa aradii loo ku dambeeyay ugu askiino ma siyaasad buu ku jiray
ما كل ميوها ما كهبوها ما وطني بوها يوها محل محل رجسيني انت سي هداني دي الحنوجي كريم واحد الحنوجي وكلا قرن مايو هذه يد بدو باسنتين